السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال كنا ونكسن كسر دوا ذا برامج كده في هذا القيبت وحين كوينا إثيوبيا دولة إثيوبيا يا دوان وحي شاع كقاضي وذا هذا القرن كاسي أو لوجد اللي هي إن لوح اللي خلاف كقوم جها إدل كاسي كجرا وحين إيجينا دور كصومالي دو أي كل هذا هي أما أي كعيار كرتو وذا هذا القرن إثيوبيا كده عيا إيه وليبا دلالة إلى يا هذا الصومالي دو أي موجسي وحياتنا عايقة فرديا جامع قلت إساق أيام بالوح كوي ديننا هبي عسان الله شايق الصومالي ده إن أي كموقت يوليبا دور كودا كوادن ودا هذا اللذا قران إتوبيا الله فيليو دوان إن أي كدعان جامع سودو إتوبيا سبعية اللي صدع في آدبا اللوحة ده نهي ودا هذا القران مروح اللوحة كي دولدو إن يقدن لها ده هي خلاف الوحة لنا يدقالك ودولده يتيبه لف ودحيه كدون وحصاب حي دولده إنه يتيبه لف وقرر أرجحي سوى الله هذا مانا لكن وضع هذا اللذن وعرمه أما دادالي اللي قدونه يأين لغوح لي خلاف قومك إيتوبيا كجرة بل حقه وضع هذا اللذن تمريا انت هنا صمالي دو قد أكلم أما قبسو ميد وضع هذا اللذن بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم يا الكستي وتوكتانبا ومد صوماليات وحان لا يا نبت قليو يا نحريس تقال دوشي نها أهاتو aan marka la fiiriyo marxaladda hadda Ethiopia ay ku sugan tahay waa marxalad aad u qalafsan aad u adag aad maaragtay to in u jahawareersan waa marxalad yaani haddo kale loo baahan yahay nin waliba in uu ama qoomiyad waliba in ay maaragtay to ismuujiso oo Ethiopia laba dhinacba hadda loo loolamaya waa marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Ethiopia iyo mustaqbalka jihada ay qaadan doonto Ethiopia siyaasad ahaan iyo halka ay maaratay to geediga u rarayso waa laba maaratay to laba marxalad waa laba dhinac weeye laba dhinac ba isku haya labada dhinac ee Ethiopia isku haya waxaad mid ah Soomaalidu midna ba inayna ka dhaxmuuqanin wax saameynana ayna ku lahayn haba yaraatay ee marka aad sii fiirisana ما شيءين ده حكومة ده هذا شرته أو ده يدو أن ما ركتي واحد شيء أو أيلا ده هاي بقى أن ما ركتي اللي فهمي كريم بقى وماشي أسعت يمشي كسعته عدنا أنا ما ركتي تفهمي كريم بركة اللي جرى أبو إن برشدي أقول يهن كي أن ضدك وحقلك وأها برشدن سياسيين تذي كلا دوانا إن أي آد وجابنا يام مرحلة دمانت إثيوبيا أي كسو جنت هاي تاسي مركب وحاي موجنا يسا إن حقيقيين كي أول هردات بدني أي إسكين دتريين إيه أها سومالدو إثيوبيا شرق يا خير مد نبا وح معنا أكو مرها تيهم بيحوجنا يسا لو أن قليها إن هذا مار تمام الكأه وح أي شيء جنين إن أي ميس كفديان oo ay ka baxeen dibadjoogi aad iyo aad baan u imaan doonaa arinta jaamacow laba dhinac baa tiri ama laba waxa weeye daraf ayaa hadda arinta wada hadalada aad moodaa inay aad waxa weeye ugu loolamayaan waa labadee labadaas intayna Soomaalida ugu dagan in wax qarsoon ma aha waa qolada federalistiga ah qolo waa dhinac waa ethnic federalism kuwa aaminsan ee maaragtay to ee kaxaynaya kuna waa unitary government kuwa hormuudka u ah ama central government ha dawlad midnimo qaran oo aan wax federaal ah jirine awoodi ay ku aruursan tahay central governmentiga ama dawladda dhexe oo barasaabiyada iyadu maaragtay soo kala tuureysa oo aan baqali iyo garba meelan u soo magacaabi doonta maxaan ku dhahay to jigjigi iyo fiiq iyo maxaan ku dhahay to shimiri iyo mooyale iyo meel kasta yani iyadu u magacaabaysa xataa gudoomiyaha degmada laga soo maartay magacaabayo in Addis Ababa waa labada system weeyaan waa system ka federalism ka qoomiga ku dhisan qolo u taagan iyo qolo u taagan dawlad dhexe oo sal adag oo iyadu talada dalka Ethiopia gacanta ku haysa labada qolo ku loolamaya labada qolo waxaa kala hoggaaminaya laba qoomiyadood oromo iyo ahmara kala hoggaaminaya ahmaro waxa ay garka u haysa oo ay hoggaaminaysa qoladan central governmentiga ay yeelanayso awooda rasmiga ah oo lagaga takhallusayo dastuurkii dalka Ethiopia ee calankii dalka Ethiopia dhammaan astaamihii qaran oo dhan lagaga takhallusayo dib loo soo celinayo calankii libaaxa ee Minilikh iyo Haile Selassie ay wateen ee maartay dib loo soo celinayo ayay hormuud u tahay
إن دلك يتوبينا ونقول يدل وذليه يهاي أو دمان يعني قومياتك ماشى أي كب حيان أو هل قوميات أمريكا يلقوا مجابي أرض الحبش بمركا يسوب الدليل يا دلك يتوبي هاد اللي يراه دول وحب نقول يا دلك حبش ده أما دلك مارتي دلك أحمر ده يعني هدي اللي بدل علنك يا استاميه سي يا دستور كي سلقة وها نظام كفدراليسم كأ أو واحد قوم يد أحمره دو أيلتها جنت هيا حويان ضل كده ما مركو حيسو بدليا يعني إن أحمر كاونتر بيسو بدليا ودن كأحمره هذا ودن كيتوب يلا سماه ودن كأحمره أنت أي أحمر الدونيسو أي ماذا حلول كولد عيسو أي إن مرتي فرول بأي أقوريسو يا أنت أنا أرمى مركا كسور جدا يا كسور جدا ومركا يعني لقاها الله يسيستم كده حديثة أبي أحمد سقوا كل حوار يا رجيم وقتها الله أغلب كل حوار يا رجيم مركب وحش الوضع الجاد بأكل بعدين عي كل بعدين عبو أفضل ليا مركب وحوي رمضان سياسيين تذا يو مرتي هو جامين تذا أيها تاس جرب يا مرتي قاشانكا أما جرب كمرتي أديك تي أديدن وحال ربع مركب لبلا حوق إن لك رت هاجيرو markii dab loo hadlayna laba xoog oo hadda isu dhiganta ama loo lami kara ma aha laakiin dadka sibay baalku uga qoyan yahay dadkan Itoobiyaan ka leeyahay sibay yar maartay u qoyan yihiin markii axmarada laga yimaado axmaradu wax taageero ama haysto bal ilaahay iraadadii hadana cid walba waxay rabtaa in ay teeda marsiiso oo qof allaale iyo qofkii aragtida iyagu ay doonayaan ka hor yimaado waa jundaa gaarati kuwale abi ahmed waa jundaa wasiirka cadaaladda waa jundaa gudoomiyaha maxkamadda sare waa jundaa kan kale waa jundaa wuxuu dhanba waa wada jundaada ku haya cid allaale iyo cidii tooda ma aragtay to ka hortimaada wadada tibna faraysa waaha waa hadalkii buushweey inaad ima inaad anagana raacdo ima inaad cadaw raacdo هذه شباب كنا واجد وين حيلهن إما شباب وإما شعب لبذا ما كقوة دي من دائما كعقل يعني إذا هو يسكو كلاسون تهاي أو مارت يدا كرتيد يدا يددني ما يدا يا ودا وأحمر هذا كون كلامه ودت كيماش وقبضنا أفر حبوا مركة أحمرها وحيرتها يتوبي وقياسي وحليها وبقول يا دول 30 مليون بلا بقول 30 مليون 30 مليون با يا ربت أنا بقول كي كله ترى أنتي قضية أنتي لله ها هذا ميرا هذا واحد شو بقول يا هذا حوجا بقول أنت كلام مركي لا جرب أحمر هذا بقول كي سو هري يا ربت أحمر هذا إن أي هذا ما بتان كذا يعقل هذا أي كم عملته أو أي هذا وح الله لا يوحي أديك كون أكسن أنا يدرين يهاي وح كسر أديك كون أكسن دقت على كتوري يوحي أنا إيه ون أكسن كليه أم بمشي نكش غيني وشركة أنت اللص هذا وحوي النجا والنجا annaga rabna annaga niri annaga nama anfacayo annaga diibnay sidan annaga jecel annaga u weeyaan ma aha dastuur ma aha nidaam dawliya waa sareen iyo isku maaragtayto in marti weynin iyo isku dhererin dhamaan qoomiyadihii kala oodana kuwa lidigooda ka soo horjeeda sida kuwan codkooda uu u baxsan yahay ee banaanka uu u yaalo ee meel walba ay ula taagan yihiin لما سو استايكر ويل أرماء أو ير أو حركة ملوا يتقيل قيلنا يا وان كي يعبي بقى نو على الأذى جيس أدم ما سنتها وحنا معنا سومالي ده سومالي ده مركز يتوب بلا صوحة القاضي سومالي ده حكيم ديهين وندد كان يتوب بيا هوس جوجا أو ده دد يا ربع ماشي جرا هذا نمر ربع وحوي للشجعين سومالي ده أي سن ق سدي اللي ربي وقم موقنين نظام ك أما دولة يتوب بيا Soomaalida hadda ma jira wax diyaar garow ah oo deegaanka Soomaalida oo maamulkiisa siyaasiyinta aqoonyahanka ay sameeyeen oo wada hadalladan qaran iyo wax qodobba ah oo u qorsheysan oo miiska u saaran oo ay doonayaan wada hadalladan qaran markii la dhaw inay miiska soo saaraan horta in maamulkeena dib ba haysta oo dibka hadda maamulka deegaanka Soomaalida haysta wuxuu yahay yaani waa hasha labada geel jecel midna gaari weeydi لكن لماذا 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 ومامل يجد دنه هذا جارك
iyo sidii uun ay u jiri lahaayeen kaliya ay tahay qorshahoodu ma jiro wax qorsho ah oo qowmiyadeed oo mustaqbal ama fog ama dhow ama mid ka hadda la joogo marxaladda hadda la joogo mid qolo maaratay u diyaar garowday ama ummadii Soomaaliyeed inay dariiq qowmiyadeed ku hagto oo mowqifkeeda iyo aragtideeda ay muujiso ma aha maamulkeena waa calooshil ciyaar uun kaliya inay uun kursiga joogan anaga madaxa anaga meesha maamula anaa madaxweyne ah anaa wasiir ah anaa xildhibaan ah anaa weli miyaad aragtay xildhibaan Soomaaliyeed oo hadlahaya oo dan bal iska daa deegaanka Soomaalida inuu ka hadlay dimeeshii laga soo doortay xildhibaan ka hadlahay miyaad aragtay oo wax uu ka sheegay oo xitaa abaar baa ka jirta sida abiba oo kale ninkii Soomaaliland xildhibaanka shalayto waxa weeye isu gacan qaaday ninkii la dhaho abiba oo kale oo waxa weeye xildhibaankii markii ololaha meeshii uu ka oranayay ka ooyo kale oo hadda aad lagu tilmaamayo xildhibaan aad ugu doodadkiisa macnaha ilaa hadda macnaha lama arag baad leedahay wax xildhibaan ah oo deegaanka la doortay oo u hadlaya qadiyada iyo danta deegaanka iyo dadka ma way dhoofeen ba maba joogan ba xagee marka amarka ka ilaa hadda meel ay jiraan baarlamaanka deegaanka Soomaalidu meel uu jiro lama yaqaano in la soo doortay oo madaxweyne Mustafa uu ay doorteen ii kaadiye in la doortay oo iyagu la soo doortay iyaguna madaxweyne Mustafa ay sii doorteen iyo gudoomiye baarlamaan oo gabadh ay u doorteen maalinkiiba ugu dambeysay dal iyo dibad meel ay jiraan baarlamaanka deegaanka Soomaalida lama yaqaano cid iyo dhul meel ay qabteen cid caawa sheegi karta oo dhihi kara baarlamaanka deegaanka Soomaalida halkaas uu ku sugan yahay bal iska daa ummad ay wax u qabtaan dan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo ay ka hadlaan ha inoo dambeysa iyagii baa meel jiraan aan laga warqabin arbay abaaraha Soomaalan garan kama baa warqaba dowladda dhan ee deegaanka Soomaalida yaa abaartii warqay wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida oo shalay ka hadlay la hadlay qoladan deegaanka waxaan ku dhahay ahmarada isaad ka laga leeyahay isagoo la hadlay wuxuu yiri 2,400,000 yaa dadkii abaartu saameysay ah eeg waa xaqiraad waa bahdilaad waa meel ka dhac waa ummaddii Soomaaliyeed 6 million oo qof dadka badan bay abaartu saameysay oo maanta dad iyo dunyaba halis qarka u saaran markaas wuxuu ku leeyahay 2,400,000 oo qof yaa saameysay abaartu waa inta jigjigiyana waa inta jigjigiyana waxay uma tirsana daawo iyo liibaan iyo maxaan ku yiraahdaa afdheer ilaa iyo shabeelle iyo dadkan maartay intaasoo dhan abaaruhu ay saameeyeen uma xisaabsana uma deegaanka Soomaalida ma waaniga deesaan u qaatay 2,400,000 waa uun gobolka faafan iyo gobolada dariska la ahee maartay ka agdhow ee maxaan ku yiraahdaa bambeeraha waliba degmooyinka sokee sida Galaalasho iyo maxaan ku dhahaa dhagaxbuur ama meeshii Araarso oo kale iyo gaashaamo iyo meelayowga deegaamada ka agdhadhow gobolka faafan umbuu tusaale usoo qaatay 2,400,000 intaasaa ka badan 2,400,000 dadka ay abaaruhu ku saameeyeen marka yaana halka aadin baarlamaankii deegaanka Soomaalida iyo dowladdii deegaanka Soomaalida xukuumad ilaa madaxweyne ilaa waxay dooniba ha noqoto waxa weeye meel ay ku hagaagaan bay garan la'yihiin sidaa daraaddeed in ay mustaqbalkii deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida ay dhinac u jiheeyaan oo loolanka Itoobiya ka socda waa laba jaha yaa loo dagaalamayaa ay mid inta dhinac saaraan ay bareerahooda caddeeyaan waxaa kala cuslaaday kursiga sababtoo ah haddii hadda ay abi taageeraan waxa weeyaan axmaar ay luminayaan marka maxmaar kursi ku hayn kartaa dabcan ha haddii ay taageeraan abi axmaaray luminayaan haddii axmaara ay taageeraan oran may luminayaan iyaduna waa halis waa laba halisood weyn lana walba halis buu leeyahay moogtahay sababtoo ah kursiga ayaa wax walba ka qiimo badan marka xaqiiqda laga hadlayo nafta ummadda Soomaaliyeed baaba'a iyo dhibka iyo hooga iyo halaaga jira maxaan ku idhaahdaa waa dareemi kartaa hadda dowladda deegaanka Soomaalidu qiranaysay lacag tii maaratay loogu deeqay 300 million oo loo qoondeeyey abaaraha waa hore loo qoondeeyey doorashadii bishii November ba October bay ahayd soo ma ahayn 200 ka mid ah waxaan ku bixinay dhahayn doorashada sababtoo ah yacni ana abaarahan iyo waxaan waxaan nooga daran doorashada guddiga doorashada inuu doorashada qabtay guddiga ahaa guddiga 200 laaluush la siiyey
ما هي يعني واحد لا يعني قلت بسنا يا سنا يا ما هي الجامعة ده ها يا دولة داتري سو ما حلا بقول لهم دولة استعمال لما ده ها دولة شر الله استعمالي قلت يا دولة شر القرنكا دولة ده ده حرف عن قريسا واي لوسي لا بقول لهم مليون سوت دولة شر لو بحيل خرج بكون بحيل سو ما دولة شر دولة ميسانية الدولة ده حيكو جرتا ما ها واحد دولة قبلة أولي يا هي لكن دقال بتشري أرض قارية بجت ها ها ده يلا اللي هي ما كلا سيري نفتي بني آدم ك دولة ديان سمرد وحيل حق ولا هذين اللي هوا ديان كنا قلايس أباردي وحبا كتير الله بس نكذب يعني دورشة قبسل هنا هذا وما بقى شهين بتبعد وما ديت بنكو كتير هاي دورشة ديب هنروح يا مصطفى هوش يسوي إسكوتو عدكوا هاي زتي بمشين بقى لكن لو بقولوا مليون بنكو بحنا سي يعني ما ركتايته إن ولا عنو جهره ويان يعني ما هو كلام ما ها إن دولة دي هوش النوف ذي ينور دخسلا أنا دوك ده قال لي أم بقى هاي ويان يمكن لما يشك مشين مركب وحامقن عادي فدي صومالي النمضة يودني يده يتي قومي أهي يماشى كم مكان إثيوبيا وح حاجين إنه الدولة ديان صومالي المسؤولين تي دوح كلامها وأنا فعوض لحساب تمام وأنا موقف كأمد الصومالية أي تاجنت أي بنان كصور ديان وأنا اللي هذا أنا ديان كصومالي ديان اللي هذا تاني نما أنفع عيسى تنا أنا أنفع عيسى وده هاللو لمية وأنا مد جرب كساران وي أيه وجوني ويسو تاي كران هديك السوني ده هران وحيقو أنكو قادن كران توتلي با دستور كهدا كشقي إثيوبيا قطبو أن لا تابن كرين إن يسوع مرتين نومد غريان سو بروسس غريان أي أديبان قديك كوي تبان كحبنات أيه وحالي كوي تبان كدولة قبلة إثيوبيا كوي تبان حبنات كإيمان أيه يا هو جامين أيه شر وينها ولا تشي قرن سومالي يان كدغ نابا الى يهد للي مركب حبنكي سومالي او من نقول لا ولي لما هي ولي لما هي وانو سن وحس بيا كلغ لهين او مدح بنايه او مدح بنايه او كب مدح بنايه دمان بسياسه جديده هو اس مركب يان نقون كرا ادم نقون كرتا اه انا هدي تو بين مي قف كتو بيان ام بنقون كرا سفيان وكذا ورك قف تو بيان ان لو راديو واي مركب marka jaamac laba qof baa la wadooday oo laba muwaadiniin ah oo u dhashay deegaanka Soomaaliya la waday in maxamuud dirir ambassador maxamuud dirir iyo jamaal deeriya waa laba aqoon yahan oo ixtiraam leh maaragtay to add iyo add in qiimo agteeda uga leh runtii waana ixtiraamaya jamaal sababtiisa baarlamaanka tabay lacag loo kordhiyay ha sheekh loo waana adag weey hadii deegaanka Soomaalida umada Soomaaliyeed aan ku darsado igama aha taageero igama aha wax kalena igama aha laakiin shakhsiyadiisa marka la fiiriyo Jamaal Diiriye inkastoo Maxamuud Diirirba uu yahay oday ruug cadaa ah muddo soo shaqeeyay in Itoobiyaannimada maaragtay to muddo dheer kasoo dhalgamayay oo intii uu maaragtay 72kii sano ama 30kii sano ee nidaamka federalismka uu shaqeynayayba uu soo shaqeynayay xilal kala duwan uu ku soo shaqeeyay hadana يعني أنا أقونت أن أولى هاللبضة هذا مركز لفيريا لنا على السياسة هذا وها إلى أذق جمال الجمال ها أو يعني وأنا عكس جوسن كرا واتن أو ما رت إن ده فرها كي جرين كرا نك إس قبطان أو إس قد عن كرا لكن ده ب ب أمبassador محمود دريرنا ما هنن شيء عشان يصير نفتر كيسو لكن ده ونندقن oo maaragtay to laga yaabo wax badan in la hoos mariyo meeshana hadda ma joogto degani ma joogto waan isfar galin markii indha faral is laga ayaa markaa tagto insha Allah istiraa Jamaal Diiriye waa ninka kaliya ee maanta yaani buuraleeda la dhil garan kara fahmi qahida Soomaalida fahmi kara ujeedada ay leeyihiin kuwaasi ku soo maaragtay aad ula soo dhaqmay markaa waxaan dhihi lahaa ninka halayn ugu dhex tuuro aad ma santahay markii aan ka soo tagno dhaliisha madaxweyn mustafa marba waxaan isaga oo nidaamkan waxa weeye federaalka ay qoomi ku dhisan difaacaya oo leh anagu nidaam federaal oo qoomi ku dhisan oo buuxayaan rabna inta maana wastagno Soomaalida maxa ay la tagi karaan meeska waad leedahay adiga fikirkaaga waxa ay ka tashadeen waxa la doonayaa madaxweynaha waxaan u canaananeynaa oo aan maareeyta u dhaleeleynaa waa inuu wax badan hagaajiyo weeyaan marka caynka lagu dhoojinaa si waa waxa si maareeyta wixii waxa la yiri aqligu ka ku jira ma waa ku garab taagan in aqliga adiga ka maqan walaalkaaga ku jira madaxweynaha waxaan leenahay tala badso odayaashi dhaqanka wax garad siyaasiyiintii xisbiyadii mucaaradka ahaa isugu yeed la kulan
ummada Soomaaliyeed go'aan ha qaadato mowqif midaysan oo ay tunka ku wadato oo salka ka go'an meesha halala tago laakiin labada qolo midna taageeri ma haye dhaxdhaxaad baan ahaani oo waan isgaabe aan far baan dhaxdhaxaad ahayn aan far iyo gambeella yaan gorgortan ka gelinin federalismka annaga waa ogaahay in maartii wax badan ba madaxweynuhu uu xeerinaya laakiin waxaan leenahay xilligi wax la xeerin jiray lama joogo waxaan bageel ku dirir baleyada haddoo kale waxa loo baahan yahay nin xaqiisa dhacsada axmaradu waxay soo dirayaan oo ay isticmaalayaan koodii ciyaal suuqa ahaa koodii adabta daraa maxishoodihii isla weynihii adab daraalihii oo dhan ba taagan oo qeyl yahay oo anagu saan rabno waa inay wax u socdaan kuwa la mida marka oo aan ka cabsan oo aan ka xishoon oo aan ka warwareegin oo iyaguna la taagan annaga waxaan aad wadaan nama anfaco yaa loo baahan yahay ma lama joogo xilli eeg xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa waa la siiyaa soo garan xooggaaga waa lagu dhibaadiyaa waa baab wax waa loogu taraa laakiin xiniyahaaga laguma dhibaadiyo nin raga xiniyahaagu waxa weeyaan waa adiga mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga iyo shaqsiyadaada iyo ummadnimadaada yay ku xidhan tahay haddaad nin kala siiso dee tunka unbaa ayra saaran laakiin haddaad dhahdo maya wax aanan ka hadlaynin baa jira sideedaba waa inaad red line lahaato waa in deegaanka soomaalidu ay jiraan wax iyaga lama taabtaan u ah waa in dastuurka qodobka 39aad meesha geediga loo yahay waa halkaa meesha geediga loo yahay ee axmaara ay u biratumanayso waa qodobka in meesha laga saaro haddii qodobka meesha laga saaro calanka federaalka ee xidigta lehi waa baxayaa soomaali garan qodobkaasi waa inuu noqdo red line aan la taaban karin astaamaha qaran ee hadda jira iyaguna waa inay noqdaan kuwa lama taabtaana sababtoo ah waa inta keliya ee aan nolosha ku helay inaan annaga diintanada ay maxkamada aan samaysano federalism aan ku helay maanta jigjiga iyo meel walba deegaanka ka mid a maxkamadda shareecada islaamka ayaa ka dhisan oo ka jirta dastuurkan aan ku helay lama taaban karo oo federalismka na siiyey qowmiga ah soomaali garan dhaqankanaga iyo taariikhdanada iyo luqadanada ayaanu horumarinaa oo aanu kobcinaa oonu kor u qaadnaa oonu wax ku barannaa lama taaban karo oo dastuurkan baa na siiyey inaan soomaali ahay oo aniga oo soomaaliya aan ahay qayb juqraafi ahaan itoobiya ka tirsan dastuurkana ay ogolaaday awal hore dad iyo deegaan la leeyahay baan ahaa la ima ogolan inaan soomaalinimo sheegto magacyo aan jirin oo maxaan ku yidhaahdaa ogadeen raasgees iyo raasgees harar iyo muxuu ahaa wax ciisana gurgura yaa wax noocaas magacyo uun maaragtay kolba sidii la doono loo isticmaalo yaa kolba dhinac loo waday laakiin maanta anoo soomaaliya anoo deegaanka soomaalida ah ayaa itoobiya qayb ka mida een ah intaa dastuurkan aan ku helay awal hore laakiin waxaan ahaa addoon hadduu meesha ka baxdi addoon baad noqonaysaa uun milkiile ayaa soo baxay dadku waxay noqonayaan mid milkigiile iyo mid la milkiye labadaasay noqonayaan marka dhammaan waxaad eg baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladnimada maanta deegaanka soomaalida ka jirta dastuurkana na siiyey anaga tagree nama siinin axmaarana nama siin cid kalena nama siinin dastuurkan ayaa na siiyey dastuurkanna qowmiyaddii markaa talada dalka itoobiya ugu itaalka roonayd yaa soo qoratay iyada oo iyadu maslaxaddeeda ka dhex aragtay anna maslaxad buu ii noqday maanta waa inaan difaacannaa marka waxa aan haysanno waxa inaga maqanna aan raadinno wixii aan haysanno kuwa duulaanka ku ah waa inaan ka hortagno muhimmaddu waa intaa marka si taa loo helo waxaa loo baahan yahay midnimo dowladdu inay ku hogaamiso madaxweyne mustaf ma caagaannahay waa ku garab taagannahay waa ku hareer taagannahay noqo hogaamiye soomaaliyeeda ha noqonin hogaamiye kursi oo kursi lafil ha noqonin taariikh ummaddan ka dhex samayso taariikh baa qormaysa maanta waxaa dagaal u dhexeeyaa nidaam dawliya oo si weyn wax uga bedeli doona geeska afrika taasaa la rabaa marka inaad taariikh dahabiya aad ka samaysato annaguna aan kugu garab istaagno aanu noqonno baalashii aad ku duulaysay muhiimadda aan rabnaahay waa intaa wixii xagxagasho iyo isjiijiida innaga dhexdeenna waxbuu haleeyey waxbuu hagaajiyey xagguu maray intanuu yeelay taas waa caadi waa sunatulxayaa weeyaan waa sunatu siyaasa ma aha markii wax lagaa sheega ladhaho mustafa maamulkiisu waa musuq maasuq iyo waa maxaanku yidhaahdaayto xaggu wax ka sameeyey ma aha in lagula dirirayo ama lagu necab yahay keliya waa in laga toosiyo muhimmaddu waa in la toosiyo wey markaan leenahay abaaraha kama warqabaan waa run kamaydaan warqabayna hadda intaad ku baraarugtaan lacagaha meel kale loo dirayo halkan dadka ha lagu badbaadiyo mar walba waa inay wax toosaan dimuqraadiyadda
وحويان وإن لا يسكون دليله دليلشنا وإن النقطه دليل وحتوسين يس دليل وحدمين يساعي ما شمارتي عدي لطيف هذا أنا جنب أقبل ينبع حال رامرك دليلها وحتوسين يا دحين وح بلايك ودي هذا دليلشوا سكروا أركي موت الوجوس الدولي موده هي كرسي أنت أصلا وكاسا أدم أسيح جامعة وضيال قطب كان أنت أصلا يوم كسر قبل قبلين الناتن يا كلن دم النبض جيوم